بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. داود يال ملك الدنيا دعاليه كجوكتان ومركله اي ايرو تي في وبرنامج غارا اون عمر عبد الرني وياها ديغانه كبحلي اي ديفو وكو يالا غوبلكا هيران. برنامج كا وحان مانتو كو قاده دغ دونان دور ارمود او مهمه وحا ايغو مرتي ا مدن هاشم احمد باري او جوغا دلك انغريسكا سيدو كلي محمد ابراهيم داهر واسنا كو سغن ودك جرماني اخيارتا سو دوي كدي محمد أيام شو اللي بنتوا أنا أذكرك مثلاً محمد سؤال شيء ذكره بعد البرنامج وكوي بفرع واحد تاعي بالتاريخ هو بن نجسي دجانا ذا كبحن لي يدفو سؤاله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا نوح كلها وعليكم السلام ورا الفيصل. أنت أسكتب أنت أنا ورت تاس قلين مركه هراء وحوها وحام لا يا هاي ومهتسنتهين وهم بليين يا معمول كدك ماذا فير فير oo dadkii sida dulmiga looga barakaxiyay kabxalay iyo deegaanada ku xeeran dadkii laga barakaxiyay gargaar la soo gaaray ugu qeyliyay maxaa la dhahaa maamulka dowlad deegaanka soo gaarsiiyay agab kala duwan oo noloshooda wax ka taraaya. Marka waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo maamulka degmada feerfeer iyo dhammaan xubnihii ka qayb qaatay u gargaarista dadkaas ayaguna ay adasha shisheeye u qaylinin meel kale u aadin inay macnaha deegaankoodii oo soomaaliyeed iyo dadkoodii wax uga keeneen ee la soo gaareen. Waa uga mahadcelinayaa dadka laga barakaxiyay meeshaas ee sida dulmiga deegaanadoodii looga barakaxiyayna waxaan leeyahay adkaysta markasta xaqaa imaan doona ilaahay idinkiis deegaanadiinnana cid idinka wadi doonta male. Waa meeshii aad boqolaal iyo boqolaal sano ku noolaydeen awowyadiin iyo awowyadood meeshii ay joogeen oo ku dhasheen waaye kuna caasnaayeen. Intaas markaa intaas uga baxo Faysal walaal, markaan deegaanadan oo bariga hiiraan aan war yar oo kooban kaa siiyo. Bariga hiiraan deegaanadan hadda la isku hayo deefow iyo kabxalley maxaa la dhahaa jawiil abaaley dacaad dhulkaas ilaa iyo maxaa la dhahaa coomaad iyo beer gadiid oo isku xiran waxaa deganaan jiray weligood ba shanta culumo yaa deganaan jiray dad la dhaho. Shanta culumona waa shan beelood oo soomaaliyeed, waxaa ka mid a laba beel oo marka la isku daro suro isku noqonaya oo fuqu xumar iyo fuqu maxamed ah. Maxaa la dhahaa ujeejeen sheeqaal iyo reerow xasan, shantaas beelood oo shanta culumo laisku dhaha horta deegaanadaas weligood iyo alloo taariikhiyan degi jiray. Beesha xawaadle oo maanta kusoo duushay deegaanka kabxalley dadkii ka barakacisay haddana uusan ahayna duulaanka labada kun labaiyo tobankii saddex iyo tobankii wax soo bilowday ay ahaayeen aagaan may degi jirin. Bariga fog iyo degi jireen taariikhihii hore, laakiin wixii talyaaniga laga soo bilaabo marar dhexe marba siday usoo sikanayeen beer gadiid iyo coomaad iyo dhulkaasa marka hore ay dadka kasoo kacsadeen. Markii burburka u dhacay soddonkan sanana hadduu ilaahay kuu roonyaa waxay toos usoo galeen deegaanadan kale ay soo galeen, kumana aysoo gelin markii hore hab xoog keliya ah. Way isla socdeen, laakiin inta badan waxay kusoo galeen xididnimo iyo kusoo galeen aagaan oo in kooban oo la yaqaanay ahaayeen dadka xididka laleeyahay ee beeraha dhulka atacbada la yiri beera ay dad leeyihiin abka soo gaar ahaa maxaa la dhahaa saas ahaay macnaa inay iska yara tabcadaan qof xidid ay waxaas way jiri jirtay, laakiin deegaan deris laga ahaa ma jiro. Marka laga soo tago koonfurta oo bacaad meesha la dhaho oo ay sheeqaal degi jireen oo ay la wareegeen say ugu soo badanayeen uga barakicinayeen ay la wareegeen, marka laga saaro awal deris meeshaan lagama ahaan jirin. Wayna ogyihiin qabaa'ilka hiiraan degan, hiiraanna waxay leedahay laba taariikhood, taariikh guun ah oo maxaa la dhahaa beelaha hore macnaha ay haayaan iyo taariikh cusub oo talyaaniga la bahalkagii kasoo xilligii talyaanigii gumaystaha waddanka soo galay samaysantay oo nabadoonno magacyadooda marka lagu sheegaba talyaaniga kasoo bilowday waxyaaba noocaasa iyo taariikh hore oo qabaa'ilka deganaa matalan beesha xawaadle ee meeshaas degan kor ahaan waxaa la dhahaa meelo Soomaali, laakiin inta meeshaas degan oo xawaadle ku abtirsata ama afar sama taris la dhaho waxaa dhalay deera mudulood oo ciise mudulood la dhalatay. Ciise mudulloodna waa ujeejeen. Marka waxaad dareemaysaa waxaa waaye wiilka aabbaha ka weynaa la yiri ama wiilka waalidkaa ka weyn. Beesha ujeejeen waxaad arkaysaa inay ahayd waalidkii afarta sama taris oo walaashood ujeejeen walaashiis ama ciise mudulood walaashiis deera mudulloodaa dhashay. Maantana waxay ka shanta culumo annaga halkan kusoo dhaweynay kuleeyihiin, waxaana shanta culumo ku jira beesha ujeejeena ku jirta.
واشنطن وي كلهم ku jira waxaa la وي hayaa taariikh badan oo dadkan ay meesha deganaayeen oo boqolaal sano ah waxaa arkaysaa baraha bulshada inay marinayaan 70 sano waxyaalo noocaas ah laakiin taariikh intaas ka ballaaran oo beesha sure guud ahaan ma aha labadan jufee degan taariikh intaas ka ballaaran yay beesha sure meeshaas ku lahayd beesha dir ku lahayd xiniftire maha dir marka la dahara ay ku lahaayeen ilaa maantana sure keliya ma ahane xiniftire maha dir oo dhanaa meeshaas degan baajamaalaa degan sarjeelaa degan suraa degan taariikho horaa marka jira oo xilliga talyaanigii waxaa la aasaasay laakiin 1700 wixii ka horreeyey taariikh kaley lahayd dad kalaa marka dadkan kala hadli kara taariikhdaasoo sarensool iyo ugundhaba iyo dadkaas ayaga ay boqortooyooyinka isbedelay ee ajuuraan iyo baalcad oo ka horreysay iyo waxyaabaha noocaas oo xawaadlo usoo shaqo ku lahayn yaa jiray wakaa marka soo dhowo faysal walaal okay waa hagaag inta aynu ka bixin dabcan waxaa tiri waa lagu soo duulay dadkana mudday meesha deganaayeen marka dadku maadaama ay meesha muddo deganaayeen duulankan imaka cusub annagoo u geli doona colaadda halkay salka ku hayso duulankani goormu bilowday muxuuse yani ujeedadiisu tahay mar haddaa tiri meesha waa lawada deganaayo 5 culimaa meesha wada deganeed bal arrinta laftaesfahmaan walaalow horta beesha xawaadle in muddo aba deegaanadan waa dhul caduun oo jilicsan gubigiiya mara ayagana bariga shishe iyo asalka hore deganaan jireen oo qarfe ah marka si ay dhulkan jilicsan usoo galaan in muddo ahay waxay soo wadeen inay dadkii macnaha xididnimo iyo waxyaaba saasa ay kusoo dhex galaan markii dambe 2012kii yaa waxaa dhacday dhinaca kabxanley defomaha dhanka kabxanley yay xoogaa carqalad yar ka bilowdeen dagaalaa meesha ka dhacay ilaa 2016kii socday 13kii toos u qarxay ilaa 16kii socday labada tuulo maray gubeen defo iyo kabxanley kadib waa lagu soo noqday oo dagaala lagu kala baxay gogol fiican oo markii hore la dhigay waa diideen markii dambe oo dagaal lagu kala adkaado meeshii laga soo saaray yay maxaa la dhahaa arrinta iska qabowday 2016kii ilaa hadda nabadaa lagu jiray dadka marka defo iyo kabxanley degan nabaddii ayada ahayd ay qaateen laakiin walaalahan xawaadle markasta waxay wadeen juqjuqeyn xoolo beeragelin maxaa la dhahaa dhul kale geed qaadis marka ugu dambeysay muddo yar hadda adiga bil ka hor ama bil iyo xoogaa ka hor yaa waxaa dhacday duulaan yaroo kooban ay soo qaadeen beero cusub iyo dhul cusub iyo wixii geedqaad ku bilaabeen waa lala hadlay habeenka ay waxaas bilaabeen waa diideen subaxii raggaa ku baxay raggii ku baxay xabaday dabada ka geliyeen waa la ishabadeeyey raggaa meeshii uga dhintay dhibaataa ka dhacday dhankaanna wax kalaa soo gaaray kii ayada ahaydaa marka maamulkii oo hir shabeellaa ka hadlay madaxweynaha baakh diray waxaasoo dhan dhagahay ka furaysteen marka waxaa u cad keliya inay dhulkan la wareegaan oo deegaanada kabxanley iyo defo iyo abaaley oo ayada xataa kusii jirto reerow xasan degan yihiin dhulkaasoo dhan inay isku qaataan sida ay jawiil ugu ciriiriyeen ujeejeen bacaad ay sheekaal uga qaateen iyo rabaan kuwaanna inay u qaataan oo macnaha ay noqoto inuu rinji xawaadle inuu marsanaado dhulkaasoo dhan dadkina aniga 6 fac ka hora ay ugu dambeysay meeshaas laakiin waxaan ogaa awooyaday 12 fac inay qabuurahoodii meesha ku yaalaan deegaan ku ahaayeen taariikhdoodiiyaan haynaa sheekadeediiyaan haynaa marka waa meel aan laisaga tegaynin waayo oo laisaga haraynin anigaas 6 fac ka maqan kan hadda jooga kan 10 fac ka maqan kan 12 fac ka maqan giddi waxaa waaye meel aan ognahay inay dhulkii awowyada ay tahay waayo waayahay waan kugu soo noqon doonaa mudane haashim baan u yeerayaa waa ka xumahay inkastoon jeclaa inaan soo casuumo qof dhanka kale ka socdo waan waayey laakiin barnaamijyada dambe ayaan ku hanweynaya inaan heli doono mudane haashim kusoo dhawow isla qodobkaasi wax uu ka tegay maxamed hadee jirto oo aad adigu aad hayso soo dhawow bismi illaahi raxmaan raxiim ku salaamayaa mudane faysal adiga iyo dawadayaashaba dhammaan nabad hayda harayso meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda aad baana kaaga mahadcelinayaa barnaamijkan ifinta arrimaha kabxanley iyo defo oo aad looga saxday sideedaba markii ayn laga hadlaynin wax maaragtay arrimo masalo diiniya ku saabsan laga hadlayn oo laga hadlayo wax bin aadanka iyo darisnimadooda iyo wada dagaankooda iyo arrimahooda iyo isqabsi dhow soomaalidu dhaqamayay ka lahayd geed fadhiyay ka lahayd maamahayana ka bixisan mar hore marka laba maamaha ku furfurnaayo waxaa jirto aadmi jiritaankiisba dhib waa jiray macnaha wax uguba maaha laakiin hadba waxa laga sheekaystaa waxay tahay siday wax ku dhaceen marna soomaalida waxay tiraahdaa de saddex ragba maaragtay waa ku banaan yaho wixii tagay
كهرديس وحي جوجو كهدلديس يوحي صوص على هلادين تيسبا مركا وحي تاريخ أها يوحي تجي إلا ديلك هذا دعي وحي يطنبا ووحد دعي لكن هذانا محدول استاجنا وحادة تاجن وآه بعد ذا حتى بعضي كبحن لي ديفو بعد كه الرئيس لا وضو كل يوسف دعي تونكي وعمد الصومالي وضو أكتاي سيدا حتى فالك ودعي ودعي labada deegaanba hadda mid baab la gubay markii hore labada deegaanba waa isku dulmaray waxa isku dulmaray Soomaalida dhaqan bay leedahay deegaanada waa wada dagtaa ceel iyo biyo iyo xitaan waa isku qabsada ordada meesha wada degreen markay tahay waxa dareemaysa isbarakacinta intay awood leegtahay laakiin markuu isbarakac is jirin oo laba reer oo macrata saare isku qabsatay ama ceel isku qabsaday ama wax isku qabsada ay tahay markasta labada sareer intay isku jilbaha isku aadan baa istuurtuur oo kadibna ummada kala gasho xitaa kuu kalo labada garab ay ka kala dhashayeen baba arinta galaa diil rabo ama ay meesh ku dhamaa laakiin marka aad si u fiiriso arimahan hadda ka baxan layday fow way ka duwan tahay dagaal baladiyada aan naqaanay ama arki jirnay ama aan nabadaynta ka diri jirnay si aad ay uga duwan tahay macnaha angalkaas in laga istaago oo aad la isqalo looga indha qabsado oo laga dhigo dagaal baladiyada la yaqaanay ayaan ku arkaa meelaha qaarkood inkastoo oo wali saxaafadu ay aad uga gaabsatay ay aad uga dhumatay aad u malaysay in si loo wada tartay aan ma aha laakiin waxaad u maleysaa siyaasadii Soomaaliya waqtigii socotay iyo gabadhii Ukraine tahriir dilkeedii siyaasadii cakirneed waxba la isku dhex qariyay macnaha oo danaha lahaa isku dhex qariyay gobolkana tension ay ka jiray tensionka wili wuxuu ka jiray yaan gobolka dhan wada nabinay beesha haddirtan beesha hadda ka baxan leeyday foo ku duushay ayaa tensionka gobolka dhan ama siyaasad ahaan ahaato waxay masuugsiin oo xagga xukunka ahaato xagga maamulisada heer shabeel ahaato ayuu ka taagnaa iyo beela kale waxay la wadaageen oo ay ku jiraan beesha ka baxan leeyday fow degan ee Suure Faqo Cumar iyo Faqo Maxamed marka si u fiiriso arinkan uu ka weyn yahay laba beelood oo isla eg oo isdagaashay meeshan waxa waaye waa anigu tusaalahaan ugu dhowaan keeni kara waxay tahay waa Maraykan oo Madagaskar ku duulay macnaha Maraykan Madagaskar ku tuulana tuuri waa dhaafto waa la isdardarayaa oo guryaha la gubayaayo marka waxa meesha kale dood kala jirto aan maanta jeclaan lahaa qof ma aragtay dhinaca kale inuu fadhiyo annagoo si walaalnimo ah u doodeyno qiimaha iyo sharafka meesha waxa jira bini'aadamka jira ee labada dhinacna aan badbaadsanayno oo xaqiiqaha ka wada hadlayno dadku wax garaday leeyihin aqoonyahanay leeyihiin ardaalna waa leeyihin odayaalna waa leeyihin markii aan si ardaalnima loo hadlaynin waxa logiga ah waxay tahay laba beelood oo wada degan haddii ay jirto guri lama gubeen dad lama barakiciyeen dumar mindi wato oo meedkay arkaan iyo qofkii nool ay qabtaan inay qalaan rabo lama soo wateen meesha waxaa degan laba jilib oo aad u yar ay la yaqaano Soomaali dhunku ogtahay oo aad u yar oo beerley ah waxa la dulligay 24 saacadood oo wali ay ku jiraan ciidamada dawladda oo aad u maleysay in si looga indha qabsaday nabadayntii iyo baaqiyadii madaxweyne guud laa uu diray laga indha qabsaday oo asagii laftigiis aanan tagi karin meesha la yiraahdo Iran balad weyn aan tagi karin oo laga celiyay oo aan macnaha tabar badan dhinacaas gobolka waxa ka jira aan u lahayn macnaha waxaa dareemaysaa arrinkan inuu yahay arrin qof weyn iyo qof yar iyo aqoonyahan iyo ardaalba ay isku aragti ka qabaan markaad dhinaca kala fiiriso arrimaha baraha bulshada socdo dad badan oo aqoonyahan iyo dhalinyaro ah oo aan maaragtay isku fiican nahay oo beeshaas walaalaha waa jiraan laakiin markaad fikradooda fiiriso waxaad u maraysaa in hal buug la soo akhristay oo la leeyahay 75-tii baa reerkan la keenay 2013-kii version kale la faafinayo la leeyahay konton sano ka hor layba meeshan soo degeen oo waqtiga talyaaniga hadda maanta 2023-koodii waa konta kasoo un baa la buuxinaya baa isleedahay oo horaa loo soo soconayd waxa la 75-tii markaas si u fiirisa marka waxaad ka arkaysaa arrin siyaasi walaa dhaqan walaa aqoonyahan walaa wax garad ay ka sameeyeen wax badan oo hadda dhacdooyin dhacayna way sii cadaynaysaa gadaalan ka faafin doonaa insha Allah maxamed maad ila socotaa si fiican Faisal walaal ha inaad madax sare u qaaday adoo mahadsan maxamed wan barnaamijka si aan gundhigiisa u galno colaadan runtii Soomaaliya oo dhan colaad inta badan soo noqnoqota waxyaabo badan oo la isku qabtaa jira ka hadlimayno waxa ugu muhiimsan adoon ku tiigaaleynin colaadan waxa ay salka ku hayso si bal bulsho badan oo garanayn deegaankaas ama alaadan aan la socon baa jiro sida imika fiyay mudane Hashim waa maxay waxa ugu muhiimsan ee aad adoo soo koobayo gundhiga u ah colaadan horta waa laasantahay walaal Faisal
حتى دجال كان دب قرحي سيدا هدا أن أرجنه صدح أرين يوصلك كهايا وي مد كوات وأرنت أنكسر شاكيني أو أيضا إسكندر بلارسي أهين وإسكندرتي وأيان سوتا جنيت وباشا ولا أنا أي ودي بيرة بدن أو قبل كدجنا أي كوين أيام وحتى بيري دالي أيجا ودارم دلو أنا بشي إليهين أي أرمان أي وحاس مرة بدن وأمدس للباب كأيضا وكا بحال إسكندر جري جرتي وكو تلبات مامل كهير شبالة مامل كهير شبالة مركي لابسي وحو مامل لابو قبل oo maxalla hiiraan iyo shabeelada dhexe oo la isku daray ah dadyowgi hiiraan degana qabaailka kala duwan aha oo ayaga ay ku jireen ama beelaha ugu waaweyn ba hiiraan ay ahaayeen oo maanta la xaqiri karin iyo tii dhinacii shabeelada dhexe oo sidaasoo kale beelaha degan beesha ugu turka weyn ee tahay beesha abgaar ama beesha mudulood ba iska dha isku duubo yaa marka xawaadle waxay u fahmeen haddii hir shabeelle la yidhi oo hirta lasoo hormariyey idinka keliya madaxweyne ka noqon kara yay u fahmeen taasna dastuurka kuma qorna oo hir shabeelle kuma ay qorna intii hore marka 4 sano waa loo dhammaystiray madaxweyne cali cabdulaahi cusable oo markii hore yimid waxaa lagu bedelay markuu asoo waqtigiisa dhammaysanin uu ka degay waaraa lagu bedelay oo waqtigii dhammaystiray waxaa la yidhi aanan xawaadle 4 sano laga qashqashin doorasho kala timid waxaa way guud laaba loo codeeyey marka waa abgaal ah waa shalayna waxaa loo codeeyey rag xawaadle ah oo dhinacan hiiraan beeraha ugu tunka waaweyn ku jira ma aha beesha keliya ugu tunka weyn ayaga ma aha oo geeya macnaha inay madaxweyne ka noqdaan beelo kalaa jira oo ayagana waaweyn haddii mar weynan keliya la dhahay bugundhabaa jira gaaljexanaa jira beelo badan oo saasoo kale ahaa jira oo ayagana xataa xamili kara ama qaadi kara mas-uuliyaddaas yaa jira laakiin marka arrinta hir shabeelle marka markii ay abgaal ay u wareegtay oo guud laawan la saaray waxay u arkeen beesha xawaadle in khalaas wax u haray aysan jirin oo bas ay tahay marka arrinta labaadna waa arrintaas oo ay hir shabeelle ku jagjagaysanayaan arrinta saddexaad waxaa waaye in muddo ama hadda waxaa jiray ama sanadii xoogaa ama 2 sano ugu dambeysay dadka 5 culimo dadkii la dhihi jiray ayo dadyoogi kale ay kusoo biiril karay oo reer hiiraan ah inay samaysteen urur iskaashi ah oo xaqsoor la dhaho ururkaas xaqsoor 5 culimo iyo beelo kaleoo 5 culimo ku jiri jirin yaa ku midoobay intaasoo beelood oo marka xawaadle laga saara ah haddii hadda aan soo koobo oo beelaha kale hiiraan degana 180 yaa ururkaas xaqsoor ku midoobay meelo feerfeer meelo badan ay kuwada hadleen xamar kabxal leeyay markii dambe ku tawfiiqsadeen oo wixii ugu dambeeyey ay isku ogaadeen marka tan saddexaadna waxaa waaye la dagaalanka ururkaas xaqsoor ee midoobay ee reer hiiraan ah marka inay xawaadle ayaga laftirkooda ururkaas ku biiraan hoggaanka u qabtaan waxay ka doorbideen inay isaga kala daadiyaan inay ururkaas isaga isu yimid dadkaas qabaa'ilada kala duwan ee soomaaliya ee wada reer hiiraan ah inay kala daadiyaan optionka ay qaateen taas markay go'aan ku qaateen marka meeshii ugu dambeysay oo loogu faataxamaray oo kabxalley ahayd iyo dagaalka noocaana kusoo qaadeen waxaa waaye wax oo hadda lagu talagalayayna ma ahayn in ayadoo abaabulan tahay beesha oo dhan oo ciidankii dowladda uga jiray kii beeshoo la abaabulay madaxdoodii dhaqankoodii kulli inay baalkigii hal mar isku abaabulayaan hal jilib oo fuqu cumar la dhaho oo xataa qubays markii la dhaho tolweyne qubays ka yihiin fuqu cumar tolweyne xataa iyay hoos waxay kasii yihiin jilib fuqu cumarkii laftirkiisii yaan ku dhammayn meesha fuqu cumar laftirkiisaan ku dhammayn oo intiisa badan fuqu cumarkii halkan ka beermay mudug iyo maxaa la dhahaa ilaa iyo godob jiiraan ilaa iyo jubbooyinka kenya iyo etoobiya jiraan iyo gado yay kala jiraan waana dadkii asliyan halkan ka farcamay waaye oo arrimo taariikhi kala duwan yay ka tageen iyo dagaalo kala duwan oo ka wadayaa jira 100 sano 150 sano ka hor waxaa jira fuqu cumarkii laftirkiisa keliya hadduu maanta usoo bahoobay inuu kabxan leydi asalkooda ahayd ay difaacdaan macnaha 10,000 oo qof ka badan waa soo istaagaysaa meeshaas oo fuqu cumar keliya ah ayadoo wax kale la aadin dhanka kalena suroo dhan waxaa la dhihi karaa meesha ay ukuntiisii taallay awowyadoodoo dhan ay ka askumeen ay ku duugan yihiin oo taariikho badan leh coomaadoo kale waxaa asal lagu dhigi jiray 100 iyo xoogaa sano ka hor oo ilaa maanta inay ku jirta laga yaabaa cabdalle xuskiisii 104 iyo 10 idam iyo mise 110 idood wax saasaa lagu qali jiray cabdalle waa cabdalle leelwaaq waay waa surro waay waxaa ninka ay ka farcameen waaye 4 cabdalle surre waa ninka ay ka farcameen taariikhdaasa 100 iyo googo sano ka hor meesha lagu xusi jiray iyo
إذا لو حسي جري بقولي جوجو إذا هذا ما هي رسمي قاعد لكن بقولي دور إذا لو حسي جري أنا قاعد وعمات يبير جديد لوكاس حسك أو عبد الله الذي يجري واجس وتاريخ هر وقرن ودولة ولا سمين جري حتى ضد أيق أه سمين جري قار أيق أه يا تاريخ ذي نحلي أو سمين جري سيودي مركز ضد كيس نوع أسها يا عم بركة إن ما أنت لي مركز ده كوسو كوبا صدح لاس أرين أي هير شمال لا الله سبحانه وتعالى جاك جاك يسنا عيو للباب يو إسماعيل سك حصار ودجال الأول جرو إلى بيرها مدوبي إن لك على طورة وكو ظهره ديفو يكب حل لي ماشى لقى سعره حوال السوب وحيو لين عن كلام محل لها بري أصلا عدون كروك الجلعسني روك عدك بينا أيق سكوت ترسدان بيرها كلا اللي وايو يروقوا ترى جلان أرنتها سامرك خرشها سان سعده سان كذا لو حاله باللعبي لبده كون يوكو إلا ما تنكي بيش إلا ما تميرهاس يا قدوميها قبل كجيته يا سعدان الحكومة بحيي دولار كان سعدان إلا فير فير إلا هل كان سعدان الله وصحن أي بحيان سدع وحليالي كرئي ماشي وحلقة باللعبي كرة طور بالخدمنا وكان دجال كان قوب باللوضي حد أنا ماشي وضدكي لها أي مركي هرانا ما تدك بحيان ما دام هيران أنت بدل ما تجورع يسقير جورع يوحس لغي قانون ما تدك بحيان دجال كودن بيرجك ليها دجال لمي لما تنسى عضاد مركز الدفاع عين رجك محل الجوبي محل لها أي أركان أود سارا يبال كي هبينكي أيوة بدق بين مركز كبحان أول لما تضع يسيب حسنا سراكيشي يا من رجك كشقي وحسنا هذه الأمة هتسنيهين قبر داس كاري يا أخلي قاس مركز وأرين سكو حرام واي وقن يسياسي يشعب باشو إلى حوالا لوكاس لو ريكتو مركز ضد كساس وقب حان قفك أول رأي تجاه نقرة وحوقها وجاس كحوالا ونقن كي ماشي وجوست الرئيسية مركز وجاس كإن لول ضد كلها قد جرا ما تضوي إيه كسرتين هدي لغو ورانا إيه حيرت دجال وقب حان أستقون أيجا لسعني وأضياش وضيع لسعني إنه تجو حكتوس إسباق أه إنه درايو ماشان أنك كليا سعر قبل كي يلي كرنا مركز تحسن وحوا هو وحش عراي معه وعلى كلا بدن كرا لني ما لما كلا قادر عليه سكست الله كلا بدن هاي وحوا جفدي دل ما قايبته هيا لا قد كدقيس سواء ما لنا ويستقانا تعريف ذلك مركو أرين أو دليسي أول إنه واسك تذكي وماشى كم قنطقه تي أيضا للي يا بني هاي وجايتنا كوسي دري سلي مس درات ما قال يوجايتنا كوسي دري ولبا هنجبات كسود دري أيضا كماشى جوجل وأيضا بيشي ساعة أول هوي شاتي الدولة ده مركو أرين صدق حس قضاء كويسة وأنا أرين أبى أقول أنا لقيت ترى جماعة محمد محمد إبراهيم حقت يا رماه كهذا شيء رات راع هذا يحق هين توضا والقوقي ما كرا سوما هذه برنامج كدود ده دمبي أينو قبنا إنه برا بلشنا يتعلى وجالس كأوتجي دتك ديجان كلا هاي وكم كان محل ده أوير أيضا دولة دانجي أيضا كاسن أيضا دولة معنا وأيضا كميلتري كأه إلا ده قال لما أي مركز لجر ريبو سرجال كوتا أو باكاي لده جيجان أه كل جيس على كاري أو وجالس كيلا سعودي لكن أيضا كماشي في جوجن كوي لدغا لما يهبين كي لوغه بخاي لغه خيرغيستاي اهاين وغاس كلا ماشو تري برا بولشداي تالا واخ قرسون ما اها وا هينا ايغيو ان فيديويدي دجيناي كي تانج جايته انو تري ايدو ددكي ميشا كما قيهين ايدنا وا تالا وليبا كسو دخان جبي وير هوب ميشا لوغو ما ودان كرو ايدن كدولدان كو اوغنا وانا ايدن بيشيسا او سوخان ماركا لغه ريبا باكاي marka wax baraa bulshada yaab oo qof inkiri kara uu si ayagana ay ku faanaayeen ugaaska idin badbaadiyay ugaaska uu badbaadiyay 15 bari aad dagaal goos goos u socday 15 kaas bari ugaaska kuma soo bixin dadkii oo meesha degan ma iimaanin hawsha ma galin markii maatadina la bixiyay usbuuc ka hor dagaal uu dhacay maxaa la dhahay ragina ay meesha ka xeeladeysteen qeen ciidankii dawladda beeshiisa iyo kuwii maleeshiyada isku kooban oo meesha qabsaday gubay guriyaha qaar gubay maxaa la dhahay uu meesha tagay baraa bulshada ku jirtaa wax qarsoon ma aha ayaga ku faaray ku dhex baaska idin badbaadi baaska iyo badbaadi guri dhagaxa iyo gaari xun oo meel looga tagay iyo digaagada iyo waxaas aan meesha joogay naf bila aadan oo joogay mal hatta saqir yar gabar yar oo saqir ama kura yar oo saqir meesha ma joogin hore looga saaray ma jira dagaalkay uga xeeladeysteen markay arkeen in awooddi dawladda iyo saaladdi dawladda hoobiyeyaal la garaacay intee laga keenay hoobiyeyaal way محمد waad maadsantahay RBG 7 هل garaacay محمد waad maadsantahay mudane Hashim ayaan soo jalaacayaa dhinaciisa Hashim runtii
waxaa lagu tilmaamay gobolka Hiiraan inay ku nool yihiin dad lagu qiyaaso 18 qabiil oo Soomaaliyeed. Dagaalku waxa la yiraahdaa waa halka ugu dambeeya. Arintan intee saddexan ma la isku dayay doobabka iyo dadka culimada gobolka ku dhaqan in ay ka arimiyaan ama ay ka garnaqaan hawshani? Soo dhawow. Waa masuulta mar kale. Horta waxaa fiican inaan maaragtay intaan jawaabta directly aan u tagin si dadku u fahmaan in maaragtay aan soo ararto anoo ifinayo wax badan. Sidaa sheegtay, gobolka 18 qabiil, 11 qabiil, waa qabiilo aad u badan lagu sheegaa, hala kala badnaado, hala kala yaraado. Horta gobolka Hiiraan sidiisaba intaanba federalismkan bilaaban oo hadda federalismku wuxuu iska noqday in beesha madaxweynaha noqoto un maamulkaas loogu magac daro. Marka intaan federalism bilaabanba gobolka Hiiraan reer baa isku shaabadeen jiro, reer Hiiraan isku tilmaami jiray, iyago qabaailka kale aan reer Hiiraan u aqoon, laakiin magaca beesha Xawaadle dan afka ku tiro ayaa waxaa isku dayi jiray in loo sawiro reer Hiiraan. Sidaa darteed reer Jubbaland iyo reer loola jeedo ama reer Galmudug, reer macnaha marka lagu kaftamaayo kale ay noqoto, ayaa reer Hiiraan la abuuri jiray inay tahay horta meel hal reer un degan yahay, iyadoo la ogyahay intaasoo reerooda kale ay degan tahay. Waxa kaloo jiro oo u baahan macnaha in maaragtay aad loo ifiyo, beesha Xawaadle walaalhayn ah inta beelood ee meesha degan ee Soomaaliyeed ee kala abka ah, qaarna isku abka ah, horta heshiis ma la tahay, heshiis ma la wada yihiin macnaha. Waxa keenay xaqsoor hadda maxamed uu ka dhawaajiyey waa cadaalad darre aad u ballaaran oo laga tawday meesha. Waxa kale oo maaragtay markasto dowladaha Soomaaliya ee federaalka ama hadda soo istaagayo inta badan aad u malaysaa inay ugu orod badan yihiin beesha gobolkaas xoogaha ugu tugtugtaroon ama ugu dhibka badan baa la yiraahdaa ciidanka federaalka lagu badiyo xoogaha waxaasa loo jaro guddoomiyihii gobolka. Waa sax, beeshu marka beel loo dhigo beeshu ugu badan way noqon kartaa, laakiin micnaheeda maaha gobolkay leedahay, mana noqon karto. Marma waxaa arkaysaa luuqada qaarkeed iyo siyaaqa qaarkiis in ilaahnimo wax ku dhow la sheeganayo la leeyahay, annagaa keennay, annagaa bixinayno, annagaa keennay shalay iyagoo culumaa qur-aan akrinaya maanta annaga. Luuqada noocaasa waa luuqad ilaahiyana ma garan karo meel ay ka imaatay. Dhul Soomaaliyeed oo bulsho Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed ay ku abuurneyd, soo kala dhexlaysay, isku guuraysay, ilaa 1800 xitaa qabaail qaarkood hadda koonfur degan meesha degay, waqooyi wareega, waqooyi koonfur, waa la wada ogyahay. Dhul Soomaaliyeed oo lakala lahaa ma jirto, haddaan qoomiyad kale meesha ku jiray. Haba ahaatee in taariikh la istaariikh dooriyo oo asaliyadda meeshaan laga dhiga sanado gaaban si loogu mamarsiyoodo luuqadda saas ee dhallinyarada iyo aqoonyahanka iyo dadka jiilkan dambe ka baxayso, waa luuqad loogu talagalay oo ka imaada dadka waaweyn. Sababtoo aniga maanta aabbahay wuxuu ii sheego run iyo been ayaa laga yaabaa inaan taariikh u haysto ilaa aan caddeymaheedii aqoonteedii aan dabagalo oo aan aniga si toos u raadin. Laakiin dadka inta badan markuu ko wax soo tufaayo waxaa laga yaabaa wixii kusoo koro inuu soo tufo. Soomaalidu marka dhibaatada jirta waxaa waaye gobolkan hadda maxamed markuu leeyay ciidan dowladda ka qayb qaato, dadka qaarkood ma aaminayaan. Laakiin ciidanka dowladda ee gobolka Hiiraan 80% ama 90% waa beeshaas Xawaadle, wayna ahaan jirtay. Waxaa ku cadaynayso madaxweyne Guudlaawe ayaa tegi waayey beesha, diidma iyaga ay diidayeen kaliya. Gobolka qaybtiisa kale qabaail badanaa degan galbeedka oo jajeelo leh oo gaal jeclo in badan leh ma difaaci karaan madaxweynaha hadduu u tagayo. Difaaci ma aha inay ciidan haysan inay wax haysan, laakiin ciidankii legitimateka ah ee dowladda federaalka u rajeysan karay mushaarka ka qaadanayay ayaa ugu badan beeshaas ay tahay. Waxay ku fulinayaan marka wax kasta oo beesha qadiyadeeda ah inta isdhowri karaan ay dowladnimo isku dhowri karaan ama sharciyad ilaalin karaan ayaa yar. Dacwadeedii, arrimaheedii, baaritaankeedii waxeedana waa socotaa dartaan oo kama daba harayno wixii meesha ka dhacay. Macnaha milishiyaad wax isku geystay iyo reero yar oo isxabadeeyey dadkii dhex geli lahaa haddaan ba-aaminka lagu qabin ma garan kara. Marka wuxuu jayta ka doonashalay meesha soo gobolkii Hiiraan ahaa, gobolkii joogay markuu madaxweyne Guudlaawe dirayay nabadaynta aanan waxba ka dirin 15 beri ayaa buuqa ugu horreeyay oo hadda maxamed tilmaamay ragga koowaad labada dhinac wax ka kala dhinteen oo maaragtay Soomaaliyeed ee walaalaha ah muslimiinta ah dhibaatada ku gaartay buunan ka hadlin jayta, buunan ka bixinin maxaa la yiraahdaa nabadayn ka dirin, buunan ciidan kala dhex dhigin, buunan waxna u dirin, Hirshabeellena jowhare ku lagooneed kiiskii Grantaryan allah u naxariistay, haddee nooshahayna allah u naxariistay, buuqii si socda laisugu hoos qariyay wax aanan ogeyn iyo waxaanan kamacnaa siyaasada layskuma gaadi karo. Qorshahan waxaa loogu talagalay inta dowladda Soomaaliya wareersantahay jaa wareersantahay in beeshan oo 2018 meeshan lagu dagaalamay
oo si xun la isugu riiqmay uu jeyta afkiisa ka leeyahay kalama guuri kartaan hadda ka hor qudbu u jeediyey baa la yidhi horta gobolkan reerkan baa noogu madax taagan waxaan kala maaragtay aan horta soo afjarno inta la kala jeedo marka micnaha gobolka sidiisaba systemkiisa maamuleed cadaaladna kama jirto diversitygiisu uu yahayna maamulka uma dhisno taasaa waxay keenaysaa marka iyadoona soomaaliya u diyaarsamin in dadku ama ciidanka laftigiisa un tababar fiican oo xitaa qaran ouna si fiican u qabin in marmar qadiyadi qaado oo reernimada ay qaado ka qayb galaan markay xoogaa laba meedood maadaradooda ay arkaan ay ka qayb galaan waxay qasi karaan qasa midna inaan ku daran rabo soomaalida beel kula degan wa hadday jirto beel kula degan dhulka ay kaa riixatay ama waxa laynka ay isku haysteen hadday kaa riixato way abuurataa way tacbataa way ilaashataa maxaa keenay in beeraha mooska la jaro maxaa keenay in maaragtay guryaha la gubo maxaa keenay in videoyo aan ku aragno facebooka meel kasta lasoo dhigo social media lasoo istaajiyo jaraa'imka iyo qaabwuxuushnimada aan soomaali ka dhicin 30 sano ma aqaan aniga guryo la gubay inta soomaali aan taariikhdeeda maqlay burburkan iyo xitaa colaadihii ugu dambeeyey wiil abtigiis jilay iyo waa maqlay laakiin weli dad dhul ay leeyihiin ama ay sheeganayaan gubay maark mar meeshaas waxaa kacad dhulaad leedahayba ma jiri oo hadda kadib aad rabto inaad qabso si aan lagugu soo laaban marka waa inaad dhigtaa taariikh dadkaas yar ee minority-ga ah aad u awood sheeganayso in aad maaragtay taariikh aynan ku soo laaban oo weli kelmadaha qaarkood ka baxaya videoda la etoobiya jiraan xeraalay jiraan waa bicin waa barakac wa marka waa barakac waa qayb ka mid a jaraa'imka maaragtay international community-ga iyo soomaaliba ay wax ka saxiday aanan gudaha soomaaliyana ka dhici karin dibaddiisana aan ka dhici karin qaar hadda dembiyooda macnaha maaragtay fiir abgareynayo dabka hoos kaga shidayo media la taagnaaba oo jiray oo waa buranayna waa kicinayna macnaha soomaali marka waxa isweydiin leh meydihii soomaaliyeed aawey meydihii soomaaliyeed halku ka baxa meydiyaha sidiisaba cover upkiisa waxa waaye newska maalintaas dhaco wuu kala kululya ma aqoon kara marka qoom dhan oo meel degan barakicintooda iyo gurigubadooda iyo boorahoodii oo laguwo la jaro news ka culus oy soomaali soo dari lahayd ma aqaano waxay u badan tahay newska yaalay hiiraan in laga celiyey u meesha cover upkiisub xaqiiqaha ka jiro iyagoo gacmahooda lagu wadaa marka la keenayo saraakiil korneelo magacooda sheeganayo iyaga unbaa newska noo keenay laakiin newskaasta inta la qaatay saxaafad soomaaliyeed oo maaragtay wax ka soo qortay ma jirto sababaha dhibkaas keenayna waxay tahay gobolka dhan buuba reer u xiran yahay marka hore horta oo faktigaan laga soo qaadi karin ilaa faktiga hadday maanta qarsan lahaayeen ay waxa soo duubi lahayd wax badan ay ku doodanaa jirjir lakiin maanta waxay ku doodaan mala cadayntooda gacma ay ku wataan reerka maaratay qaraabada iyo soomaalida isku nahayo maaratay meesha dhibka ka taagan jaraa'imka meesha ka dhacay ee wuxuushnimada ah soomaali maba soo jeedaba waxayba kusii jeedaaba hal gabar nafteeda oo dhimatay meeshaana dhexsuuq baaba ka dhacayaba iyo barakicin waxyaabaa marka aan loo dulqaadan karin oo soomaalinimada laftigeed aad leedahay war soomaalidan laftigeed munaafaqadaysan meela u socotay meela ka socota lama yaqaane nio nin kastaa madaxiisa meeraxa ku duubto oo ninkasta suuq noolaana soomaali dhexa ugu noolaada 1991 ma dhicin waxa hadda maanta ka dhaca meeshaas 1991 taariikhaha yaallo oo xumaa kuwa ugu xumaaya lamid tahay wax ka hooseeya ma jiro waa 2021 aan joogna dowladda soomaaliya kuu saartay madaxweyne farmaajo ahaado ra-iisul roob laha ad statement yaroo gabar loo soo dhiibo la leeyahay maaragtay waa ka xumaaqay meeshaas ka dhaca no waa ka xumaaya maa meesha naf iyo maal iyo barakac dadeed oo siyaasad ku qarsan tahay weli saraakiil badan oo xitaa siyaasadda soomaaliya fiir abgarinaysa meeshay joogeen qaybay ka ahay baaritaankooduna waa ku socdaa weli wax alla waxay ahaataba gobolka dhibka ka jiro qabaa'ilka degan ee soomaaliyeed ee aan labadaas beer haddaan ka hadlayn ayay way ogyihiin meeshay ka bilaabatay ogyihiin waxay salka ku haysay ogyihiin sheegashada dhulkan la sheeganayo meel bacad la yidhahdo beel sheekaal ay degnaan jirtay iyaga ka kacsadeen bayba hadda degyihiin inoogu soo dhawaadeen mee ka hor shaqaashaasaaba noo dhexaysa xitaa seeraba ma lahayn nin gabar qabo oo meesha soo dego ama nin la dhalay oo meesha degan dee dhul laguma shego dood kale way jirtaa oo marka dhinaca aqoonta laga fiiriyo cilmiga iyo xaqiiqaha laga fiiriyo dhulku waa dhul ilaahay waa sax dhulka waa dhul ilaahay dhulku ninkii fasho iyo ninkii markaas wax ka qabsanaya iskale waa run marka reerka maxanley laba doodba beesha bariga beled weyne degto kagama garhelayaan dhulku waa dhul ilaahay waa sax iyagaa beerto oo degan oo maanta makaniyi oo ku dhaqmo midda labaad
dhulki ilaahay uu lahaa soomaali maanta dan la joogo mas markay dowlad jirtay oo qof kastaba intuu ku nool yahay intuu beeranayo intuu xoolo daaqsanayo loo gooyay inta kale ee reserve soomaa ay leedahay dowlad ay leedahay ma ahe waddanki waa burburay dhulka dhul ilaahay ka sokoo maanta waa dhul la kala leeyahay anagu inta iska baxo maxaas beerka ma fala karo halkaas iga soo dhufanaya cabdo xaqiiqaha waa in laga hadlay munaafaqada anaga soo bilo dhulka waa dhiil ilaahay inaan lagu soo marsiyado maanta maxaas anagu dhulkaaraba kama qodo karo marka inta dareerkan yar uu degan yahay oo beerahoodii daaqooda ah oo u xiran garna looga meeli karo dhulka dhul ilaahay dadku waa deeqaaya hala fasaxo hadda ninka kaa badan wuxuu u socdaa waxay tahay uu kaga imaado dhul dheer oo dhagaxa uu meeshan u imaado waa inuu ku dardaraa hadduu u waayay si kale awooddu maanta isticmaal isticmaalaya waana isticmaalaya waxaan aad uga xumahay madaxda hiiraan oo taagan 15 bilyan oona tallaabo ka qaadin inay maanta markay dadka la barakici guryahooda la gubay fariimo siyaasadeed oo nabadayn siyaasadeed oo beena laakiin ay ku maldahan tahay aniga waaye ninka meesha maanta haysto anigaana nabadda gooyo anigaana gooyo inay ka soo diraan meesha iyagoo isku tusaya bulshada soomaaliyeed mas-uuliyiin nabad raadinaya I'm sorry ani ma rabo inaan maaragtay uga siyaaqaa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 a
سكستو واسونا سنطاي عجرة فضل نعي كاسو قاريسا مرة لكن مسؤولين تا قبلك سياسيين تا قودح برقو كجرو فريما اي فيسبوك كدرين وحاكا عدي ومدى قنا اي كاوضا اركيسا ميلا ولا دقنا كبحان اللي مودا دقنا ديفونا اللي مودا دقنا لكن كبحان اللي ديفو وحال روا حد إلا ودا دقو او غيرك دقنا لقب بركعي وين ردعنا فريما عنو يجرين ويحي وان ما ستا قبل قبل برنامج كينا ايان سوقا محمد waa maxay talada iyo teelada iyo baaqa ugu dambeeya ee aad u direyso dirirta halka ka dhacday iyo dadka walaalaha ee deegaanka wadayaal iyo guud ahaan gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya soo dhawo waxa ma soo taa waxa Faisal baaqa horta u diray waxa waaye Soomaali guud ahaan horta inay danteeda garato waxaan haystaanna inay tahay nimco ayaga ka ballaaran badan haday ku heshiyaan maxaa la dhahaa inta hadda nool maana 100 milyan oo dambo ku soo darsanta xata waxa waa xayiri kama dhigi karto wax ay maanta haystaan waddanka aan maanta ku noolahay waxa la dhigi karaa dhawaad Soomaaliya barkeed waayay hadda 90 milyan ku nool meesha anaga 15 milyan leeyahay waa hadda waa banbanaayay waxa arkaysaa iyadoo laga faa'iideysanayo inuu wali banbanaayay arkaysaa oo wali u sii baahan yahay 100 milyan oo kale anaga marka asagii laba jibaar ku dhaw waddankan waddan nuucaas anagoo haysana marka Soomaalida maqan ama dhulka Soomaalida ay ku nooshahay marka lagu darana shan jarmal noqonayna waa horta waxa fiican in Soomaalida ay taas fahanto nimcadaas ay heshiiso heshiisiyad dhigato qofka Soomaaliga ah meel kastuu ku nool yahay maxaa la dhahaa xeer ama dastuur ku faa'iideynaya inay samaysato nimcadan ay haysatana waa ka badan tahay ay aaminto waxay taraysa mar 200 kilometir oo cidla ah in beer beel Soomaaliyeed sharciyadu ay leedahay intii looga kala tagay dilalka iyo waxa maalaaya xiliga geysanayso ayadana inay wax ka soo saaran weydo ummadii Ilaahayna uga kala xararto waxay taraysa malaha inta badan Soomaalidu waxaad moodaa inay dhaqankaas asaga ah ee gobolnimo u arkaan inaan maanta tuulo ka dhisto 100 kilometir ama 200 kilometir tuulo kale tuuladan u jirta iyo waxaan inta ka dhaxlay inaan geel iyo lo iyo ari daajisto bilaadan ku noolaan waayo hadii beer laga fari karay haddii garoono laga sameyn karay haddii mashaariic kale adduun wax kale laga hirgelin karay haddii qeyraad ku jira laga soo saari karay waxaasoo dhan hadaan diiday oo aan jilib ahaan u diidnay oo beel ahaan u diidnay waxayna tartay malee Soomaali waxay tartay malaha in badan oo Soomaaliya ka mid ah gobolada qaar la sheegay waxaan arkaysaa macnaheedu ayaga dhan baadii la isku keenay dadka jooga hal magaalo ay camirayaan haddana 200-300 kilometir iyay ummadii Ilaahay u diideen ayagii isu diideen nolol ay isku haysanay marka si guud Soomaalida waxaan leeyahay ka waantooba waxaas sameysta maxaa la dhahaa dastuur iyo xeer iyo wax idin anfacaaya oo qofka Soomaaliga ah oo meel kasta Soomaalinimo ku dareemi karo uusan u baahanaynin inuu qabiil iyo wax ku tiirsanaado haddii marka taas la waayo waxaan leeyahay qabiil walba ala adallaha ku ekaado waxa asaga uu leeyahay qabiilka kalena wixiisa u daayo qabiil walbana waxa uu asaga markaas haysto oo mas-uuliyadda ay ka saaran tahay ha hagaajiyo ilaahay subxaanahu wa ta'aala muxuu quraanka nagu yiri inni jaa'ilun fil ardi khaliifatun arlada khaliifana looga dhigay waxa khaliif marka looga dhigay inaan badar intaan cunno oo raashin cunno dhimanno oo lagu dhaxaaso kaliya ma aha waxa nolosha inta adduunka lagu nool yahay waxa nolosha dhan
iyo hagaajinteeda kulli inaan muujino qof walba wixii ilaahay uu hibo ahaan u siiyey. Maanta adiga faysalaa tahay, ilaahay hibo wariyuu ku siiyey, hibooyin kaloo kuugu daray, adigaa yaqaana, aday qalbigaada ka dhex guuxayaan waxyaabaha mas-uuliyadda laguu dhiibay, aday kaa dhex guuxayaan, adaa lagaa rabaa inaad baabaarato mid walba sidaa u gudan lahayd inaad samayso. Laakiin sida guud bini-aadanka waxa saaran maxay tahay? Inuu arladan khaliif ka yahay. Arladan marka aan khaliifka ka nahay, deegaankiiyo camirto, qurxiso, difaacdo, hagaajiso, ilaaliso, maxaa la dhahaa, deriskood dhowrto, waxaasoo dhan inaad ka shaqayso khaliifnimadii ay ka mid tahay. Laakiin inaad iska noolaato oo nabad keliya, xataa haddaad raadiso, waxaad noqonaysaa khaliifnimada qeyb ka mid ahaa yaad dayacday. Waxaa waaye khaliifnimada laguu sheegaa nabadna way leedahay, colaadna way leedahay, oo sababtoo ah mararka qaar gardarro ay imaato, sida hadda waxa ka taagan deegaanadaas oo kale, inaad difaacdo, haddaad af ku difaaci karto af ku difaacdo, haddaad yad ku difaaci karto yad ku difaacdo, haddii aad qalbiga ka nici karto inaad nacdo. Waana tii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay, man ra'aa minkum munkaran falyuqayiru biyadihi fain lam yastatic fabilisaanihi fain lam yastatic fabiqalbihi fadalika adcafu liimaan. Marka hadda annaga waxaan taagannahay, aniga iyo haashim iyo dad nala mid ah oo deegaanadaas u hadla, tii afka yaan taagannahay inaan afka wixii ku sheegno. Marka waxaan leenahay walaalahan beesha xawaadle, khaliifnimadii bini-aadanka la saara annaka iyo idinkii dhammaanteen la saara, anigaan caawa hadlaya oo lix awow ka hor meeshaan ay iigu dambaysay, lix fac ka hor ay iigu dambaysay, iyo kan toban fac iigu dambaysay, iyo midkii wax ka soka ugu dambaysay, iyo kan jooga ee beeshan aad duulaanka ku tihiin ah, macnaha waa suro dharoo isku xiran. Waxay u baahan tahay taariikhda sure ee gobolka Hiiraan Faysalow, barnaamij gaara inaad u qabatay u baahanaysaa, sababtoo ah boqortooyadii Baalcad oo ka horreysay tii Ajuuraan iyo tii Ajuuraan oo la xiriirtay, oo iyada laftirkeeda Baalcadka wax ka soo dhexbaxay ahaa, iyo suraha qaybta uu ku lahaa minkooda sanaag deganaa ilaa iyo halkan, macnaha yaan barnaamij dheer ay u baahan tahay. Beledweyne magacyo badanay soo martay, Buule Xaableeyay soo martay, waxay soo martay Beledweyne, waxay soo martay maxaa la dhahaa, haddoy Beledweyne tahay, Lamagalaay si guuda eriyadaas loo dhihi jiray. Waxaasoo dhan markay Beledweyne marayso, deefooyinka maxalley waa jiraan, diinkaa lagu bartaa. Deefooyinka maxalley waa jiraan, diinkaa lagu bartaa. Marka deegaanada ugu taariikh coomaad hadda way ka taariikh dheer tahay Beledweyne. Qofkii dhaha coomaad waxaa waaye iyo Beledweyne, Beledweyne horeysa ilaahu beer u sheegay, beer gadiid kadaalika. Gadiid wuxuu ahaa nin sura ah oo reerow heeraaroo Qubays uu ahaa, maxaa la dhahay, magaciisa gadiidaa la dhihi jiray, asagaa sameeyey reerow heeraar iyo reerow xasan. Beer gadiid iyo coomaad inta ka dhexlahay taariikhii hore isku diriri jireen oo lahaayaa taariikhdeeda. Dhinaca kalena reerow xasan ehel baan nahay, meelo badana isaga xirannahay, hooyooyinka dadkan dhalay, Yuusufay kasoo farcameen, Yuusuf Koreen iyo qaarkood kasoo farcameen, gabdhihii u dhalay kasoo farcameen. Yuusuf Koreenna waa reerow xasan, xasan walaalkiisu ahaa. Meesha uu Yuusuf Koreen gabdha ka dhalay oo gabdhihiisa qabiilla ay ka farcameen, xasanna raguu dhalay, raggii uu xasan dhalay iyo dadkan wixii qabay ay leyno. Marka wax badan oo waxaa jiro loo baahanya. Marka waxaan leenahay beesha xawaadle, khaliifnimada arladaanana wada saaran, inta uu maanta ilaahay idiin dhiibaa laydinkula xisaabtamayaa inaad dayacaysaanayna u egtahay, wixii mas-uuliyad ahee la idin saaray inaad dayacaysaanay u egta. Marka isdaba qabta, ugaaskii waa ceebayseen, gudoomiye gobolka Hiiraan ninka ku magacaabno gudoomiye xawaadlaha ka dhigteen, ugaaskii waxaad ka dhigteen ugaas oo maxaa la dhahaa dhul la qabsaday oo lagu duulay oo dadkii lahaa aysan joogin la soconin, yaad geyseen karaamadiisaad ku ciyaarteen. Ani marka waxaan leeyahay isdaba qabta, taariikhaha bini-aadanka marka dib loo raaco, marka ay beel ay talada gabaysay qaababkay u dhaqmayso kala hadda maraysaan. Marka waxaan leeyahay isdaba qabta, beel Soomaaliyada tiin, walaalaha naga tiin, inaad maanta meesha ka baxdaan waxayna taraysa malaha, inay awooddiina iyo dadnimadiina dhunto waxaanaba tarayso. Laakiin ogaada haddana isla Hiiraan qabaa'ilo badan oo Hiiraan ka talin jiray yaa baxay, meel gaaban haddaa wax ka soo qaada macnaha aawey saldanadii sarensuur, aawey aawey degoodi oo Hiiraan mar taladiisa gacanta ku hayn jiray, Itoobiya iyo Kenya jiraa, laakiin asliyan sarensuur halkaanay macnaha joogi jireen, gugundhabaa joogi jiray, diraa joogi jiray, oo madaxweyne dir iyo mahadir bale yaa joogo ka talinayay oo saldanada ku lahaa, mudulood iyo Hiraab iyo kulli saldanadoodii yaa mar aad macal xawaadlaha hoos tagaayeen oo hadda dhow ay xawaadla gaar uga baxeen. Waxaasoo dhan qaababkii marka ubaabihi jireen yaa maraysa isdaba qabtaan leeyahay. Dhinaca kalena dadkayga waxaan leeyahay
wixii dhibaato keenaya oo xaq darro ah ka jooga, wixii xaqiina ana raadsada oo u taagnaada, laakiin xaq darro iyo arrin aan loo baahnayn ha gelin aan leeyahay. Dhinaca kale, aniga reerka aan ka dhashay ee meeshaas degankooda maqan iyo kooda joogaba, laakiin wixii xaqiina ah difaacda ilaaliya waa khaliifnimadii la idin saaray, mas-uuliyaddii la idin saartay waay. Mas-uuliyaddaas marka la idin saaray guta, haddaad gabtaan aakhire ilaahay waadan kula xisaabtamaya. Nin daalima iga qaaday ninkaama yeelayso qeyr badana markuu rajeynaa. Waa mahadsantahay walaalkay. Waa hagaag. Haashim, gabagabadii baan soo gaarnay baaqa iyo arrinta adigu aad diraysid, ku soo dhawow. Horta baaqa nabadeed ka hor waxaan ambaaraynayaa journaliste ethics laga sugayay journaliste Cali Xaraare oo laba habeen ka hor barnaamij ka daayay meesha la yiraahdo kanaalkiisa Somali American TV oo YouTube channel leh. Cali Xaraare waa wariye Soomaalidu aad uga taqaano, journalismka wax ka bartay, waqti badan kasoo dhex shaqeynayay ilaa waqtigii nabadda wax ku dhow. Fariin uu ka diray barnaamijkiisa oo kaftanka siyaasadda oo aad macnaha nooga fajicisay oo maaragtay aad yaab u lahayd baa jirtay. Shalay barteeda Facebookana waa soo dhigay fariintaas. Horta totaliba inta meelay u hadlaysay, inta meelay ka hadlaysaba way qaldanayd. Qaldanaanta waxaa sii dheeraa Cali Xaraare haduu hadalkiigan maqlo wuxuu baneeyey dhiigga beesha sure ee degan Hiira, wuxuuna ku baneeyey inay argagixisan yihiin fariintiisa. Cali Xaraare journalismka uu bartay xaqiiqaha iyo factiska inuu raadiyo ayay waajibkiisa tahay, duty saaran waa qof kasta oo journalist ah. Fariinta meeshaas ka baxday waxay ku shaabadeynaysay beesha dul micnaha inay dulman tahay sheeganayso oo laga barakiciyo dhulkeeda, haddana in uu ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan aan deganayn ama siyaasadaas aan ku foognayn inuu ugu soo jeediyo nooca in beel horta magaceeda wuu qalday oo horta beesh walaal Reew Xasan horta u saaray ujeeday ka ahayd oo Reew Xasan inaan dir ahayn qof kasta waa ogtahay. Reew Xasan maanta asalkoodan uu yahay Ashraaf, maantana ay wax ku qaataan sami qaybsiga beelaha Soomaaliyeed oo xunuga saqiir kushin jirka uu ogyahayba inay beesha sanad ku qaataan, dirna meel iska soo gelin waa la ogyahay. Dad walaalo si kale isku dhalay oo wada degaana oo wanaagi wax kasta ka dhexay waay. Cali Xaraare marka fariinta siderka ah uu dhinac kasoo qaatay, ama ha ahaato mid uu garab ugu suubiyey ama ha ahaato mid uu si kale ugu suubiyey, ani kuma mataminayo ma daninayo, laakiin isla fariinta laftigeed waxay tusaysay weli qaabka xitaa usoo daayay beenteeda iyo inay qaldan tahay laga dhex arkayay sarkaal la hadlayo dadka reer Buule Burde, Buule Burde Sura ma degano, inuu ku wareejiyey inuu la hadlayo raggii shalay la gubay guryahoodii la baabashay, in mar labaad loo laabanayo hadday eela boorka hadana qarxiyaan. Meeshaas wuxuu ka bixiyey fariin ah kabxan la ideefa wax loo gubay inay yihiin dad shabaaba shalay baa dhiigga beesha biimaal lagu banaystay magacaas shabaabnimada ah. Waa kaar jiro aanan ognahay. Cali Xaraare oo beel ahaan haduu nin beesha kasoo jeeda uya wariyooda waxa la dhihi lahaa dadkiisu u hadlaya, aanan kasoo jeedin meesha dadkiisa haystana aan ahayn. Wariye Soomaaliya u dhexeeyo cidda dulman haduun ugu hadlayn xitaa si dhexdhexaad inuu u hadlo loogu ay ahayd in uu fariinta noocaas Soomaali weyn u gudbiyo, arrintaas arrin xaggeen aan serious uga qaadanay ugana haysano waayo. Raali gelin buuxda inuu ka bixiyo sixitaan uu u diro barnaamijkiisa intaas uu ka qalday haddii ay noqon weyso. Fariinta meesha ka baxday oo violence-ga abuureysay oo dad hore loo barakiciyey oo xasuuq lagu suubiyey mar labaad in la xasuuqo banaynaysay sharciga beesha caalamka iyo international community-ga iyo maaragtay wadamada aan ku noolo asna ku nool yahay ay ka qabaan ayaa la isla marayaa, sababtoo ah beesha sure aamuskeeda waxaa marar badan ku dhacday xaq ay leeyihiin xaq ay lahayn idaacad la-aantooda inay wax badan loo dul saaro oo maaragtay loogu tiro mana sii soconayso. Waxaan wax u barannay ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan dadkaan u dhalanay, cid lagala gambanayo ma jirto. Haddaanan aniga beesha sure Soomaaliya dhibaatada ka taagan, aan aqoontayda aanan ku badbaadin iyagoo minority ku ah dhul kastay degan yihiin, waa been inaan aniga qabiil ka weyn aan ugu doodin maaragtay xaqiiqda Soomaali. Waxaan ugu wada doodi karaa cid kasta oo dhiban
إيه مركي تيدا اللي بنتاين هدي تيدا قلدن تاي قر درن تاين أنا أشجع أي إلهي إيه براي أمور الصومال اللي هو براي وحكى له جرة سيدا دبا قبيل جر هرت ما بدأ دانس بدنو صوته تبرتي سوقي أدون كورنا مركا فيروس هذا ما ذا قصكر وضد وير رئيس معركة هناك ما جرت ما ذا قصكر وضد ما ويرت كين إذا أنا أوجد صومالي أنت كتبر يرتي أبو بوتيسا لكن إذا إتوبيو كما دعضو سيد اللوكال التبرير يها همي يا هنكا بين آدن نمو ذا كلابوك وكل شاع وإسكا عبد هاي مرك وحا إسكا عبد قبل كان هيران كما بدو دينا بيا يا وحرادينا يا سوح عشاني وإسكا عبد وحا نجعلان لها مرك همي قال نوع عاصة دتكو كجرو حلاقة بين الجناحتين، حلاقة بين الدير وهذا دول حول اللي هنا واحد، أما إن بيرهان قدرت أن كسب بعيسو بنتراني سومالنا لقينا يو حقا قاله إنت أركيري وما كان ولا دور ولا مذا ماركتي عما مذا وط أو واحد ماركتي كفايدة أدي جوا جوا رجال اسمه كقول عليه هذا ما أنت حقا رجال سلا إذا كنت طلاب سومالنا حكى جيستان وحي ليهن أقوم يهن ليهن وحكردي ليهن مامول كمان تمشى كجرو إلهي إيجا ما أنت أسي ديبي أنت سومالي عدالة صح لك هو ده ليسو حسابت الصحة ذا كي مانيسو وحان إيه لها هالنوع اللي لنا وقتي لبعض لقصوا طبعا ما تتون توان توان ولا رجوع أو دولة نمضي أن أركينه هالنوع اللي لنا الجدال كلقح أي كلباك تضبعت ليشان تي إما ذي المركب رضها يعني وحلو لجى دوان لقنا أو ماشى 1991 لتوات زديد يعني لا سبعة سبعة كذب قحطيكي كي إما ذي إثيوبيا الصوماليات زياد بركو هيبتها قد جنا بلد وينه وحي كل عيوة صوماليات ده ويبتها. أوكي. طبعاً. كنا عارين كاس هلاجا له. وانا النوع كم ده واحد عايش على يبقى أنت نكسر بيننا صومالينا مرقاتية كتاي هذا الله عصنا ووجدنا نبضين تان سياسة ده صنو بينتها ورول لقب صدي ده كده لجبرك لجد رأينا. عكفي عن برج البلد وين انت الله طبعاً إن اللي رادينه ومضى ماشوا كرب بارك عادي ماش هسول ما طبعاً قوة شكل سنة أي ما هين قدومي هيرة عنده تجاي ماش مركي حبتك سعد عنده تجلا وقاس كان عنده تجاي ماش وتجلا وحنا ميليا كجرو وقاس كبار حد ديرات أول وش باش السمران بورا ما كسر حد لي إنه ويا تلافن كل قاس خير عبد الله إنه ويا وبقال فرين وفرين أنت تيشن كجري واستورتوريه غير سعودية ولسكوه بقى الروسان عيه إلا محاسي سجين ما نعيه تبان كاس بروح الله أمصي جاك تحدى على كذب هلا والله الله لغة داس من لغة صومالية تقعنا والله معناها النجا ولي نبضين نبضة والمدة كنا على من كبر كان مقعدنا حقيقة كبر كان مقعدنا أو قف صومالي مقعدنا كبر مركي سوى رب أنا من قاس أهم مقعدنا إنه وحان جعلان له إن مير كسر لابتو تتكاس لبرك يقولوا هذا الجوين أو فيسبوك دي ميديا على صار جاي إنه وحي أي مناية الله مريو دول كان تتك الدجن قال جعل هذا ما رحت قبائل كدجن الكوي توان كابا سيارة لك اللي هو يقانان حدي لرب إن سيارة لك سيارة الوكلة جوبه ومحكى الوسع نبض برضه يكون ما يسا وحتى مو بهم هبلي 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 نسوي قانان لكن دي ماش وحكى ولا قنته oo howl kale jirto nabad way daba dheeraneysa intaas aan dhayla waxaan dhayla ilaahay labada dhinac qalbiyada isku soo dumo fitantan socoto oo horan aan uga soo dhamaano hadaan ka sii lugta laabsanayn oo cagayn aan kala sii bixin dhigi walaalaha Soomaaliyeed iyo dagaalada sokeyn aan ka sii bixin ilaahay baashadan ma wada xumaan karto laakiin dad yar oo hada talada hayo inay xumaadaan waa laga yaabayo ilaahay inuu dad fiican oo talada hayo labada dhinac ugu bedelo si maarto moodas walaalaha ay abtaashishba ay si nabad ah wadan walaalaha adiyad baad ma soo tiin inta yar ku soo afmeeri doona barnaamijkeena barnaamijka xiga waxaan insha Allah isku day doona ama aan balan qaadi doona inaan soo casuuno dhalinyaro ka socota dhinaca kale barnaamijka maanta aan ugu magac darnay arrimaha ama waayaha kabxan la yee defo martina noogu hayaan Hashim Ahmed Barri oo jooga wadanka Ingiriiska iyo Maxamed Ibrahim Daahir oo jooga dalka Germany inta ay ku soo afmeerina dhammaan daawadayaasha ka qayb qaatay online-ka ku jira waan maasantiin qiyaarta waxaan idin leenahay guuleysta.